oo turbuurane allah u naxariisto saakay saakay markii aan maqlay turbuurane aan dhintay waa waxay igu noqotay arrin aada iyo aada u culus shoq bay igu noqotay magaalada waxaan ka fikiray waxa bulshada uu hayay iyo hawsha weyn uu qabanayay in la dhowro mudnay in la dilo mudnayn maanta in waxa uu ahay maaragtay aqoon sare u leh shaqada uu bulshada u qabanayay nin naxariis badan nin dadka saboolka ah gacanta si fiican ugu qabto oo u dadaalo caafimaadkooda inta uu kaalmeyn karo u kaalmeeya ayuu ahay nin bulshada qaali ku ah nin aqoon badan nin mas-uul ah halyay qarankan uu ku faanayo ayuu ahay waa la dilay ilaahay wuxuu yidhi idaa jaa ajalakum la taakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun laakiin weli waa qaadan lahayn magarata sababtaas iyo sidaas loo loo dilay iyo shacbiga dad aada muhiim u ah sidiisoo kaleto oo maalin kasta baxaya oo aniga agaasimo aan ka ahay saaxilkii ugu wareejiyey hortay uu ka shaqeynayay isbitaalka nin aada iyo aada iyo aada u firfircoon oo u shaqeeyo oo shaqaalaha iyo dhalinyarada caafimaadka ay ku dayan jirtay oo ay ka tala qaadan jirtay oo aada iyo aada haybad u aan wax lagu bedelaa aysan lahayn wey allah u naxariisto tolkugada waa yahay imise sano ayuu soo hayay xilka agaasimaha isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho allah u naxariisto marxuumka maya asaa marka dambe asaa yani howlo kaletood iyo oo qabanaya wixii isku keen waayey muddo gaaban wuxuu ka ahay agaasime waxaa ka horreeyay asaga botol sheekh doon salaad cilmi kabacdi sheekh doon iyo aniga waxaa noo dhexeeyay doctor buurade howlo kaletood iyo arrimo kale ku soo baxay marka waa ka tegay shaqadaasi shaqadiisii istaalka waa wutay waa wareejiyey agaasimenimada marka agaasimihii labaad ee soo maray isbitaal madiina miyuu ahaa isbitaal madiina isbitaal taariikh weyn la waaye oo waxa waaye isbitaal lixdan iyo sideedii la furay waaye burburkii kadib agaasimihii labaad oo ahay magarata waa gartay waayahay allah u naxariisto marxuumka xirfadiisa maxaad nooga sheegi kartaa si gaara muxuu ugu takhasusay isaga wuxuu ahay dermatolog oo ahay cudurada maqaarka ayuu qaabilsanayay khabiir weyn buu ku ahay oo xallin jiray dhibaato kasta oo maqaarku ku yimaado marka isaga looga tago marka dagtar aan laga maarmi karin waayo aada bay ugu yaryihiin dermatologisiga waddankeena aada bay ugu yaryihiin dadka ugu khabiirsan oo ugu waaweyn ayuu ka mid ahay magarata waayahay waxaa sidoo kale la sheegay in 30 sano ee lasoo dhaafay dalka uu ku sugnaa arrintaasi maxaa ka jira taasi waa run oo weligiis kama tegin soomaaliya weligiis soomaaliya kama tegin marka waxbarashadiisi kusoo dhamaystay dalka ruushka soomaaliya soo galay soo usoo galay waaye bulshadaasi u shaqaynaya ilaah u naxariisto ilaah u naxariisto maxaa loo malaynayaa dilkiisa iyo sidoo kale cidda ka dambaysa wallaahi ma garanayna cid ka dambayso soomaaliya waxay noqotay meel dad qaari ah lalaynayo oo la dilayo oo ma garan lanahay maanta waa tahay xaruntan hadda uu ka howlgalaya agagaarkeeda lagu dilay xarun aan ahayn miyuu ka howlgalaya doctorka allah u naxariiste haa waxaa jirtay safari xaafadaasi todobaad waa wuxuu kulahay xarun buu kulahay uu ku sameynayay mataqaanaa bukaan eegtada dermatologiga waayahay ugu dambeen doctor maxamed yuusuf geerida ku timid allaha u naxariiste doctor buurane iyo dilka loo geystay maadaamaad tihiin dhakhaatiirta soomaaliyeed sidee idiin taabatay si aan caqliga gelayn noo taabatay haddaan nahay ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed aniga guddoomiyaha uu ahay kulligeen oo dhan taasi ayaan mataqaanaa aan fadhinaa xaalkeenana aada buu xun yahay maanta maratasi oo aada bay noo damqasaabataanis maarata haliyaya waddanka tegay dhaktar weyn oo khabiir ah aad baa umaadsan tahay doctor maxamed yuusuf premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.